waxaa 48 saacay la soo dhaafay sooday dhaqdhaqaaq xoog leh oo lagu doonayo in lagu baaro cidii soo riday diyaaradii Malaysian Airlines ee Khamiistii la soo dhaafay galankii dambe ku soo dhaacday bariga dalkaasi Ukraine. Diyaaradan ay leedahay shirkadda diyaaradaha ee Malaysian Airlines, nooceeduna waa Boeing 777, duulimaadkeeduna waa MH17 oo kasoo duushay Khamiistii la soo dhaafay magaalada Amsterdam ee dalka Holland, kuna sii jeeday caasimadda waddanka Malaysia ee Kuala Lumpur. Waxaana saarnaa rakaab tiradooda lagu sheegay 295 qof oo kala ahaa 280 shacab ah iyo 15 qof oo ahaa shaqaalihii diyaaradda. 189 dadkii rakaabka ahaa ayaa waxay kasoo jeedeen dalka Holland. Waxaa sidoo kale rakaabka saarnaa diyaaradda ay kasoo jeedeen dalal badan oo ay ku jiraan 27 Australian ah, 44 Malaysian ah, 20 Indonesian ah, 9 British ah, 4 German ah, 4 Belgian ah, 3 Philippines ah, iyo 2 qof oo kala dhashay dalalka New Zealand iyo Canada. Sidoo kale diyaaradda dadka saarnaa 100 ka mid ah waxay ahaayeen khubaro cudurka dilaaga ee AIDS-ka, sida ka mid ahna ay ahaayeen carruur. Dowladda Ukraine ayaa waxay ku eedeysay mucaarad ku kacsan ee dagaalka ka wada bariga Ukraine inay isku dayayaan inay baabiyaan cadeymaha meesha ay ku dhacday diyaaradii Malaysia ee Khamiistii lagu soo riday hawada Ukraine. Hogaamiyaasha caalamka ayaa u baaqay mucaaradka bariga Ukraine inay u ogolaadaan kormeerayaasha inay si aan xadid ahayn ay u gaaraan goobta ay Khamiistii ku dhacday diyaaradii duulimaadka ee Malaysia. Kormeerayaasha ka socday midowga Yurub ee loo diray goobta ay gacanta ku hayaan mucaaradka dalka Ukraine ee lagu soo riday diyaaraddii Malaysia ayaa sheegay in rag hubaysan ay ka hor istaageen inay gaaraan ama ay arkaan burburkii diyaaradda dhacday. Afhayeenka kooxda kormeerayaasha ayaa waxa uu sheegay in rag hubaysan ay is hortaageen oo weliba mid ka mid a uu rasaas kor u riday. Kormeerayaasha ayaa doonaya inay halkaas ka sameeyaan xeendaab si loo bilaabo baaritaano loona soo saaro maydadka. Dhinaca kale, madaxweynaha Maraykanka Barack Obama oo shir jalaa isku qabtay Washington kagana hadlay diyaaraddii Malaysia ee bariga Ukraine ku burburtay, madaxweynaha Maraykanka ayaa sheegay inay jiraan cadeymo muujinaya in diyaaradda lagu soo riday gantaal, gantaalkaana laga tuuray dhulka ay maamulaan mucaaradka ku kacsan dowladda Ukraine. Hadalka madaxweynaha Maraykanka ayaa ku soo beegmaya iyadoo madaxda caalamka ay jawaabo ka bixiyeen diyaaradda dhacday. Xiisadda siyaasadeed ee ka dhalatay shilkan ayaa laga yaabaa inay saameyn weyn ku yeelato xaaladii ka jirtay dalka Ukraine iyo weliba saameyntii dowladda Ruush ku lahayd murarkii ka taagnaa bariga Ukraine. Shilkan ayaa ah musiibadii labaad ee soo wajahda dalka Malaysia kadib markii horaantii sanadkan la waayay diyaarad ay leedahay Malaysian Airlines xilli ay u kala duulaysay magaalooyinka Kuala Lumpur iyo Beijing. Diyaaraddaasi oo la rumaysan yahay inay badda ku dhacday ayaa ilaa iyo hadda la helin hareeradigeeda. Cabdulaahi Kadleeye, Puntland TV, wararka Yurub.